وحوري الجبر جون اللي وصوح شو قرش الله الدانتي قاف عيار لو تمو قعمها لو تاجي جوجل جبيد لك جيو ولي بقلب بس كتر ضعفي جيني وحالك فيش تعجاري صاحي منه سيجي إذا جار جوك توه هوش لو جورية كانوا نعرض هذين قطوا جبت أدون كيدو قريب فش هذي لو أركيو جار صعد ميرا بوري كيدو والله عشان الله ما جرى فيه أقن كين جار كها سما وقربين ما جاي هو محمد فهين علي هل كان واحد كذوب يا ما سلي رهذا جلد إله ما صدق جلد إله قيبه هذا قيبه هذا روح كه ذي سا تيجانة دمية جا يا مركب الواقع ده تعالوا يسدي هو بكتان هل كان مركي مجال ده لتشوفه أنا أد مهم أنا نوحين رباب كأية حلمي ده مركز ده أدرت هذا وحان حشي ما دام سامار ده يرمي مية وبدن تهاي قيبه هذا هرينا كديكو مية جا واحد له يا مركب الواقع ده تعالوا ما صدق وحيل هذا جيو أبار تعالوا ديدو جلافيس علاش ينقار أي جورين بيجي جورين ودت كبدي كجورين irka guga caroobkii hadoo galab uu soo hooro dhulka wada gabiibkii ahaa biyo galacleeyo qocashada dadweynaha rabbi gacmaha loo taago laba galab gadaashad hadoo geed madoobaad oo dhulka cos ka soo geerto xoolaha garaabiga ahaana xaso gaaro dhortooda loo soo gacdo ku xuka soo yeelo geedii irmaana kortii gugurka laga maalo aniga oo gasada laga bedeli gaarna loo odiyo wada gufleenaayo geeyada ugu daaq ee tooshilka goys diido loodo gadoon soo gasho baqta gabiga gaab ugu in loo qaato ayana gaaxa laga maalo da yartan gabli ee tumani gaaf ciyaareedka beeraha galeey lagu tacbiyo dalagyo kala gaar ah masagada gaankeed baxdo guri walbana taalo galadaas inay guulahay gaar u tahay meel garateen gaadiga la hadaan soo galoon gabiga si haayo gaadidan dhorto murtida aanu gaar qaadin waa soo garfeeyaa wixii iga dhex guuxaayo garashadu guula isi galiya maankeega qaalin gaafan geelagu wacan hadii gasada laga waayo goor iyo ayaan badanna aad baadi goobayso gaar u daaq hadduu nafku yahay cada u gaar waayo goob cid la adoo maraya hadduu gabarka ka liico hawdkana godoon aad ku tahay wehel ku gaari joogin good iyo abeesiyo shabeel gaaf wareega ee libaaxyada godkoodu tago tala ku gacan dhaaftay dhuraagina gadaal ka jiro good isku haayo gadgadoon habeenkii adoon gabasha aan reeban nafguclinta awgeed adoon hordaba gamacsiin hadduu waaga galac ku dhahood eegta garabkaaga geel irmaan galowgii baxa guux ma ku yeer markaas soo gudbooto dhamaan eegta gabigiis qalbigina gariirkii ka dego aragta gaaftaadi galadaas inay guulahay gaar u tahay meelo garateen gaadiga gale haddaan soo galoon gabiga sii haayo gaadidaan dhowrto murtida aanu gaar qaadin waa soo garfeeyaa wixii iga dhex guuxaayo garashada guula isii galiya maankeyga wuxuu yiri talaal isu geystaa markuu geedi reer yahay sahankaagu aan lagu sugaa tala sahankaagu aan lagu sugaa goosha soo laabo asaaso gunaanudu hadalka soo gooyo halkoona ku garaabsadi deertana ku dhigato raxmada ay u gaartahay awrta ay u gacloota reerkan u guura dhaqan geeyfan goone iyo xijaab dahabka gabigiis gabaa gudmado lagu kartaa gabadha Soomaali gabaa gudmado lagu kartaa gabdhaha Soomaali timagalaf leh baa lagu kartaa go iyo shaalkiisa gufac carafta baa lagu kartaa socodka gaagaabsan laafigeejiska lagu kartaa inalka guurdoonka walaal geeri kuma roona iirku gacal maaha aduunyadaaba laba gelin hoogalab iyo subaxdii ah toqon baa gargaar naga filayeen galab walaalaadi gabta guud hadalkay taqaan iyo gar ixlaanta iyo gar ixlaanta way sama golfeysa markay tarado geetaalo geesi heelada lagu kartaa goob dagaalada gumac iyo rasaasto yaqaan geere dhadhankeeda garabkaaga adigoo gabo gacan ku laalaado galab iyo haween kale barkiis goob dagaal joogo cadaguna godan aad u tahay gaatin kugu haayo hadaad gurmad aan filaneyn hesho waran iyo gaashaan leh kunta lama garbeeyo gargaar guulahay baale afar ganan gabaahir sano goob cisay laabteeda afar ganan gabaahir sano gucisay laabteeda gargaar baa u taamay garad Ilaahay guri maran gunti male ku jira sahayna gaar oolin gaajada korfeeso waqtiga gelinba laga qoodan gargaar baa u taamay garad Ilaahay inda giiran aragaabsan oo goof u soo muuqan qudr iyo cadeed kala ba garan qudr iyo cadeed kala ba garan wixii ay gooyaan gargaar baa u taamay garad Ilaahay laga gabi maqaal gaabiyo dhabaqna gaarinin sheekada aan guraneynin oo talada gaar joogin gargaar baa u taamay iyo galad Ilaahay wuxuu yiri lugu godan dalbana soo gasho socodka soo gaabi talaabadan kala geeninno jilibka gees aadi gargaar baa u taamay galad Ilaahay afartaas gorfeeyay gungaarkeeda garateen afar kale aan soo gudhigo waa garmaqal gaaban afar kale aan soo gudhigo waa garmaqal gaaban garmaqal gaaban wuxuu yiri suldaan duub garaarsan hadduu reerka soo gaaro ujoodkiisa oo soo gudbiyo gacanta soo taagto gogol baa la geeyaa waa la gaar fadhiistaa waa loo garaaba intuu gamin gantaalkiisa
waayil gabowo guriga dhaafi kari waayay jeenik wuxuu tabartiina soo wuxuu waayil gabowo guriga dhaafi kari waayay jeenikii ka go'ayo wuxuu tabarta soo gaabay ubadkiisa gabigooda jeenin midba gees aadi inuu warku gaashaamay wadaha goy doono ya iga geersiyo gaar wax ugu sheego ya iga geersiyo gaar wax ugu sheego habaar lamaba goobay allah mariga gaarkeen wuxuu yiri sheekha cilmiga gaankiisa barto diinta gaarsi dadkuna tuftiisa goobayaan gacalna loo haayo hadduu galbisanaysto gabadhiina ay sheegto inuu ceeb la guri joogi karin gashada maankiina wuxuu yiri gabar gooni loo soo xusho garasho loo doontay gaaf iyo ciyaar loo tumo gacmaha loo taagay gogol gubeed la geeyo weliba galbiska tiro dhaafay geeyay waxaa laga fisaa gaari saaxiibane seegeeda gaar joogto waa hawsha loo guuraya ganuunacdu hadday noqoto gabta adduunkeeda gareefasha haddii lagu arkayo gaaro socod miiran gurigeeda waa loo cirjaa lama garaafeeyo dhaqankeenna gaarka ahaa sama ugarabeynta dhaqankeenna gaarka ahaa sama ugarabeynta wuxuu yidhi gacal iyo sokeeyaba intuu gaaray erigeyga garaad iyo xigaalo wixii gaf u ahaan geystay garaawshaan ka bixinayaa intay goori goorta ahay adduunyada waa geed harweyn nafta gocloonaysa marna waa god dheer miro ku jiro gacanta ay gaarin marna waa god dheer miro ku jiro gacanta ay gaarin waa goob ilaahay qalqoogaal iyo muslim joogo waana laga gudoomaa ileen maaha gurigeenna godkii ciid ka hooseeyaa guri ramaadno ah godkii ciid ka hooseeyaa guri ramaadno ah qiyaamaha gargaar maba jirayo gacanta iyo haati camal meelna geeyaa laheen galad ilaah mooye rabbiyow gacantaadi waaweyn tahay garasho noo yeedho jannadaba ilaahow nageey nabiga gaarkiisa haddaan gabiga soo gaabiyo gees u soo laabo ganaanudku marsiiyo ilaan hooriskii geeyo nafsadaan intay gaasir tahay dunida gees joog gubaba deema ilaa iilka lagi geeyo.